kulanti wacandaa wadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaari guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi kenya ayaa waxa uu shaaciyey tirakoobka laga sameeyey dalkaasi kenya iyadoona lasoo bandhigay si rasmiga ah ee soomaalida waqooyi bari kenya ku nool barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed ayaa waxa uu kulamo siyaasadeed iyo arrimo bulsho isagoo ku sugan magaalada baraawe ula leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool baraawe barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo meel mariyay sharciyeedka wax ka beddelka xeerka saxaafadda oo hadda horyaala xildhibaanada aqalka sare iyadoona dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shirkada korontada ee beko oo ka mid a shirkadaha maxalliga ee ka howlgala muqdisho ayaa waxay lacago ugu deeqday guddiga fatahaadaha webiga ee dhowaan ee dowlad soomaaliya magacowday barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda iyo xubno ka tirsan guddigaasi oo madashaasi ka hadlay qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin aabo soomaaliyeed oo dalbanaya in lala baadigoobo wiil oo muddo 9 sano ah uu raadinayay islamarkaana ku xireen dalkaasi sacuudiga wareysi gaara oo aan la yeelnay aabahaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooga haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waagaa keendaa wadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna diradda shabeelle madaxweynaha dalkaasi kenya uhuru kenyatta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday natiijada tirakoobkii dhowaan laga sameeyey dalkaasi kenya ee lagu tirakoobaya dadka ku nool madaxweynaha dalkaasi kenya uhuru kenyatta ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada kasoo baxday tirakoobkii laga sameeyey dalkaasi uhuru kenyatta ayaa waxa uu sheegay in tirada guud ee dadka ku nool kenya ay yihiin 47.6 milyan halka sanadkii 2019 dadka kusoo biira shacabka kenya ay gaarayaan ilaa 9 milyan oo qof sidoo kale tirada ragga ee ku nool kenya ayaa waxa uu sheegay inay gaarayaan 23.6 milyan halka haweenka ay ka yihiin tir ahaan 24 milyan waxaana tani ay ka dhigan tahay in ragga iyo dumarka ay haweenku ku badan yihiin dalkaasi kenya ugu dambeyn gobolka soomaalidu ee degto ee waqooyi bari kenya ayaa tirada dadka ku nool lagu sheegay 2,409,073 qof oo ku nool waqooyi bari dalkaasi kenya oo soomaali ah magaalooyinka tirakoobka laga sameeyey gaar ahaan kuwa soomaalida ee degan yihiin waxaa ka mid ah tirakoobka la sameeyey waxaa lagu sheegay in magaalada mandheera ay ku nool yihiin dad tiradu ay gaarayso 864,457 qof halka gaarisa ay degan yihiin 864,457 halka gaarisa ay ku nool yihiin 804,353 milyan oo qof wajeer waxaa ku nool 781,263 qof taas ayaana lagu sheegay tirakoobka maanta uu shaaciyey madaxweynaha dalkaasi kenya uhuru kenyatta ee ahaa dhowaan tirakoob ee dowladda dalkaasi kenya ee sameysay guud ahaan dalka kenya tirakoobkan ayaa hadda waxa u muuqdaa in marka lasbardhigo ragga iyo dumarka ku nool dalkaasi kenya in aad tirada ay u badan tahay dumarka waagaa keendaa wadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle waagaakii daawadayaal iminka haddii aan eegno xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hinsharciyeedka wax ka beddelka xeerka saxaafadda oo xildhibaanada baarlamaanka hor yaalay wasiirka warfinta xukuumadda soomaaliya ayaa aqalka ka hor akhriyay hinsharciyeedkaasi waxaa kale oo jira iyaduna warbaahinta kusoo korodhay warbaahin danabeed ama social media oo ah warbaahin xoog leh oo dad badan oo aan markaa liisan warbaahineed haysan
هذا هو استعمال قاد ورباهين وورار بدن بشر كارسيا سيداوديغا يقدر بسيدي تمناد الدستوركا سياسة الدولة الصومالية ناعي تهي وحاوية إيه إن دلك الصومالية هو يشور باهين مدح بنا وحرقة سيدو الشدو هو هشو ورار إسوليا مكران ونعيه بدن كيين مدن أيال سيداد فاركي دونتان شرعي قاد هيستان وأنا قد قدروا آخرين دوري لكن نحر كيسا عن هلك الكشيري دونه قدر كيسا آخر يطنات وحر ديقا يا إلا قلسو قلو الباهنة ويكم إذا يسنين دولادا والباهنة كار كنوري يهي يبرشادة رايدكا أما برشادة الصومالية سي الله إلا عليو حقوق دا يسامي لي دا والباهنة صدح راجع موضوع حلو سميين إنك عن أي تاج عندي وركسو فافين يسي ويشكو شفت من الدولة اللي يبي البرايف كا دولة دنا أي تاج مغلبات رجلي تركي أما حياتي شرعيين يسي نظامين يسي الدون كواح النظام لا يمجرى والباهين كاس تدوينها إلى المشرع اللي كان مدخل دنا وادي يستياش أي وكيل كي ما كان صدح لي قع موضوع ودرها دغيستيه iyo warbaahiyihi iyo nidaamiyihi ayaa gudiga ku wada jira si qolow waliba qolada kale ay u miisaanto dawladdu aanay xadgudub aan sharci ahayn ugu sameyn warbaahinta warbaahintuna aanay xadgudub ugu sameyn dhageystayaasha oo bulshada rayidka ay madax ka tahay waxaa la dhahaa adduunka caaqida caalamiga ah xornimadaadu waxay ku egtahay inaanay ku xadgudbin xornimo kale xuquuq marka qof kastoo xor hay'ad kastoo xor wax walba xor ma ah inaanay xuquuq kale xornimo kale inaanay jeerin weyn oo aanay waxu dhimin marka dhegaystayaashoo kale waxay xaq u leeyihiin inay helaan war xaqiiqo oo aan been ahayn waxay xaq u leeyihiin muwaadinka hay'adaha dowladda hay'adaha private-ka inaan lagu xadgudbin oo been laga sheego marka golahaas isu miisaaman ayuu sharciga dhisayaa haddaada siisaa sidoo kale mudanayaa sida ku cad qodobka lixaad ee sharciga sharcigu wuxuu nidaaminayaa howlaha kala duwan ee warbaahinta xogaha ay u gudbiso bulshada qaabka ay u wada shaqeynayaan wasaaradda golaha warbaahinta ururada warbaahintu ku midaysan yihiin ayuu nidaaminayaa iyo sidoo kale sida warbaahin qof ku noqon karo ama wariye sharciyad ku heli karo oo ku shaqeeyo ayuu sharciga nidaaminayaa waad garan kartaan mudanayaal dalkeenna oo sidaad ogtihiin sida aan sheegay warbaahin ballaaran leh burbur ka soo kabanaya weli law and order-ka ama sharciga fulintiisa iyo kala dambayntu aanay xoog lahayn warbaahinta soomaaliyeed madaxa bannaan ama gaarka loo leeyahay ay kortay bilaabantay oo kortay xilli aan dowlad jirin ama dowlado aan xoog badnayn jireen warbaahintu tahay awoodda saddexaad ama afraad oo dowladda iyo ay kusoo dhow yahay ee wax bedesha ee wax kicisa ee qaran dhista ee qaran duunsa muhiimadda sharciga leeyahay waa la fahmaysaa haddaan wax yar ka siiyo mudanayaal taariikhda uu sharcigani soo maray wuxuu soo bilowday dowladdii carta 2000 waxaa wasiirka warfaafinta ahaa doctor ibi xilligaas ayuu wax yar u hubiyey laakiin iyadoo aan weli laga dhigin wax qoran oo buug laga dhigay intaan ogahay ayay dowladdii adigu ama duufaanada siyaasadeed iyo shirarkii ku kaceen ama xilligeedii dhammaaday ama isaga
وأنا أقول لك أن أنا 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 أيها الغلاه وسير هذا كان سيئي أفريتهم كي سبتمبر لبقن أفريتهم هل كاسا يسمونا ومركا شقادي لقد بدري وأني اللي بدري من لبعض وحاهم ورقي إن الغلاه شعبها ومركا أقل كسر مجري غلاه شعبه وحو عن سيئي لاتين ستين دي ديسمبر لبقن شقادي مدحوينها جمهورية دعايا صحيحي طبعاً كي جنوري لبقون لحية طبعاً مدانا حسن الشيخ محمود سياسو شرق الكنوغر مركي الوهريس دولاً دان عدد الشرطة إن مدي ينورو مركي ايتميد وهو وزير كبرها في انتهاء مدانا جريسو والاهو نحريسو ايا عباشوين كي يميد ورباهين تبقارك اللولي هاي أما دكا عندي كاروسان ليدا وربعينتا أوليس أي اللي تلفوري تلفوري على وصلنا بس كوافك مسارة الفدرال كا مسارة مع من قبل يلا يو وكيل هذا يو ورد أي كم يدسين وربعينتا حرتا أي ساس كوافك مركز صدق يلا تكي سبتمبر لما كنت طبيعي طبعا شرد عي وانت عسي سقوطي أي لوكو أني أرناس. بعد ما يقول ما عادوا بلا بالك. وذاك الجودي يسيا ميرا بنان كيسا ميروي وكرلا بوكا. وقد ما دي لقى كأن كونسين كأما لقى كتوه. وقد ما دي لقى كأن عرشنا وين فر بناه. حن كعوس كرا قد كس صدر يشنار. ولها وريه وين نخلع قف جامعية. تاسو ما دام اينان لحين جامعات والين حتى فاكولتي اوف جورناليزم والين حتى لكن وقت غاس دفعت دي ووريز لحد انه يتصور بيش الابداع لكن فورمال يونيفرسيتي اما فاكولتي اوف جورناليزم ومركا دلك كتشري حوق لها مجري ابا شاء عقل كاري موت انك استولو باهن يحي وريا الله الله يطبن كن وقف إنه ليه يهي أقوان يميسانه كلها حدنا عقل قلبي نغطي قد بكاسو بنيشنا قد بسجير يترنال وشنوضها أي كو قرنائين يا أقوان تحان لها قادة يو مركا لسينا يو كاب دورين لماذا سكنا كبالك بدين قد بكاسنا وقناح يدا حدو دبلي قلو وريوه عدكو حد كتبه عيدكو حد كتبه شخصكو حد كتبه لعكتي كو قرنيد وبرنيد وحرا لغا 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 قاب كايلي سنادا وقاتان قضب صدري أفراد ميلي عوش مكت البيت أهيد سيوك لغضب كأفراد يتونادا وبسنان سدحنان ويدي قرانتا ورقضا يدي كو قرانتا حق الدنبئ بوك مركا الدميسانا وحيدي كو قران شح قلاها شعر كو يدي كو شيري قضب كسيدو مركي هرأها سيدا اي كالي iyo waxay uga dhigeen riisa ka wax cuskadeen ah xagga dabeed ku lifaaq oo aad ka arkay kartaan background-ka qodobadii la isku qabsaday sida ay u dhigeen golaha shacabka oo ama aad wax ka bedeli kartaan ama aad wax ku dari kartaan ama aad siisa ku qaadan kartaan مدحينها مامول كا كونفر قلبيد او كسوغان دقمدا براوي اي قبل كاشبه اللادهو سياعيا وحاو كلمو لقاتي قيبها كلادوني بلشيدا سياسيين تاي وحقردكا مدحينها يا كلمو سياسيات والكا او كليش قيبها كلادوان وحاو كلها اللي مشاريع الدوان لفيلة ينها الكاسي اللي قهير قليو إن عكرنا مدحينها مامول كاسي كونفر قلبيد ايا وحاو وصعودها القاوان او كتغي حيبتا دقمدا براوي
haddaba kulankii uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu halkaasii ka hadlay uu sheegay in deegaankaasi uu yahay mid aad u nabadgelya isla markaana dowladda koonfur galbeed ee wax badan ay ka qaban doonto adeegyada bulshada. Maamul aad raalli ka tihiin oo haddaad uu dhib in ku hayana laynka qabto oo golihii deegaanka kii dhisilahaa lagu gaaro na waa laydiin suubinaa insha allaahu. Maamul aad ku faraxdaan baan idiin suubin doonaa. Wixii taladiina ahna waa dhegaysanaynaa. Wixii talaa waa in warsan doonaa. Maxay ahayd dadka odayaasha iyo waxgaradka waa la tashan doonaa. Maamul fiican oo ku qancadaan oo ka shaqeeya danihiinana waa dhisi doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo odayaasha dhaqanka oo inta yimid sidii quruxda badnayd oo noo soo dhaweyseen iyo sida aad uga fikiraysaan deegaanka iyo daruufaha haysto aada iyo aada ugu mahadsan tihiin. Insha allaahu mar fariintii aan noo dhiibteen oo aan inta ka dhagaysanayna wasiiradayda waa maqlayaan iyo kuwa kaleoo xagga jiraba golaha wasiiradana sida caadada noo ah maalinka khamiista ah shirka aan qabanayno waxay ka mid tahay ajendayaalka meelaha aan soo marnay iyo kulannada aan la kulanno bulshada koonfur galbeed. Waxaan ka hadli doonaa baahiyihiina iyo sidii looga bixi lahaa insha allaahu. Wasiirada joogaana waa qoranayaan. Adinkana aada u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahadceliyo ciidamada qalabka sido ee degmada Baraawo joogo ee muddada dheer ka howlgalayay ee habeen iyo maalin idiin dhafraayay oo difaacayay deegaanka oo nabadiina ka shaqeynayay ciidanka SNL-da iyo booliskaba. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yiraahdo inaan adkeyno amniga hay-adihii kalena aan soo dhammaystirno booliskana ciidan ku filan degmada la keeno ciidanka SNL-na la xoojiyo ciidamadii kala qaybahoodii kala duwanaana loo suubiyo degmada oo ugu horeyso nabasugudii iyo ciidankii daraawiishta ee koonfur galbeed insha allahu ayadana loo samayn doono si nabadana loo sugo jidadkana furitaankooda qayb ay uga noqdaan horeyna ay uga baxaan magaalada oo ay u gaaraan meelaha kale oo magaalada ka baxsan ay u gaaraan. Ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM oo walaalahanaga ah oo iisoo gurmaday oo habeen iyo maalin in garab taagan oo ayagana in kala shaqeynaya nabadda. Waxaan rabnaa sida ay la shaqeynayaan in dhowaanahanba waxaa socday gurmad loo fidinayo dadka ay dhibaatadu ay kasoo gaadhay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba webiga kale ee Jubbo isna fatahaad ka geystay qaybo badan ka mid a gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Balse shirkada korontada ee Beeco ayaa maanta waxa ay deeq lacageed ay guddoonsiisay guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay magacowday. Shirkada ayaa waxa halkaasi ugu deeqday lacag gaaraysa $40 million taa ay ugu talagashay in wax lagu qabto dadka ku dhibaatoobay fatahaadaasi webiga Shabeelle ka geystay gobolka Hiiraan. Hadda munaasabad kooban oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkada Beeco iyo weliba xubnaha ka socday guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya magacowday. Anigoo ah Cali Maxamed Kaariye, operation manager-ka shirkadda Beeco, ayaa waxaanu isugu nimid beeshan sidaad ka arkaysaanba inaanu deeq aanu ugu talagalnay dadkii ku dhibaatoobay fatahaadaha aanu shirkadda korontada ee Beeco ay ku deeqayso inaan ku wareejinno guddiga masiibooyinka fatahaadaha ee isugu jira culimada iyo isugu jira ganacsatada. Sidaa ajligeed shirkada Beeco waxay ku deeqaysaa lacag deeqa oo ay ugu talagashay kuna wareejin doonto culimada, taasoo aan ahayn midii koowaad iyo tii labaad oo aad ogtihiin shirkada Beeco inay ka qayb qaadato masiibo kasta oo timaada oo ka dhacda dalka. Sidaa ajligeed waa
رعاد قيمة بدن نقول ورجينا ين شركة دباكو قب غادا نيسا مسؤولة فتح هذا مركان نجوا جودي جورم فتح هذا علمات يكن عصت هذا عن كعدة لنا مشان شركة دباكو عن كلو ورجني تشج أكو قرنت هاي العقد برعادة أو أفرتن كون أو دولار تاسن عدينا إنا أنت أسكت من وحى لنا الله سبحانه وتعالى صدق هذا قيمها بضن الله إذا كان قبله يدم بينا الله كل رافع سبحانه وتعالى يدم بوارد كيمبا صدق هذا الله بحصد ما أرتق يا قبرك الله خرجه سبحانه وتعالى بركة هذا الدين الله إذا تصل يا خربا جناع سكين الله بركيو أنت الله بحضي وشركة ضن هذا يهين إمارة عن مبلغ كذا يدمان شركة ده يساملي ده بقى الله بارك يعني لأن هجرنا سجينا إيوه دون كنا آخر ديننا الله بارك يا مال كنا أولادين أهل كنا دمانتين وجزاكم الله خيرا إن شاء الله تعالى رنتي وأنا كل رجال لنا إن ساسو كلا دما يكون دذان عن شركة ذا كلا ورنتي دمانتي ودذال هي إنه مدة لوش قيو أو مدة وقت غير بعثوا رعاة وما عرفت إن شاء الله اللي هو مدة وحقل السكولي هويان مركبيك وما حسنت هاي جزاهم الله خيرا بعلينا هاي وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الشيخ والشيخي وحنا كجدون شركة دباكو عقد صديق لها أيوة تلا جلان فت هذا أو ها هذا أكتوبر سجال التوانكا لا هو سجال التوانكا أيوة تلا جلان حلا إن سيد الشيخ وجد دعاء الله وأقبله مدة كلام وحنا لنا هاي أيقنا وحنا لنا هذا دوم مع سنتين مدن واحد لنا هاي عدو الباويح هاي كقوان كرتوه هكقوتو أنا وانا محوا جنا عصت عهان يعلم عهان واحد نسقى بابلني إن أنا عرنتاس اسكو حريال كنا قلنا بدي جينا نهدم محوا هذا ما الفرد يعني لك صادري واحد نسقى عند شركة دبيوك أنا قلني من الحفيز كده ويحي أنا قلني من نواكه لنا واحد هاي محوا دغلاس عود دغن إلى هنا واحد كرت جيني إن سيدا أمانة دا أي نوغو آمينين أنو غونين أنو أمانة دا سوء قدنو أو أمانة مارك تاي واناكسان أي نوغطو داد كو كوها بونان أي غارتو بنا أدن كان عد إلاي واكافين كاري والالو هنا يسوء قلما دانا آدا نوغو بورنين سيدا سوء كاري آدي أدن ما حسنتي والسلام عليكم ورحمة الله أما قاعد هو عبد الرحمن قرام بي قدنا نتحان قربتا قناعسي وقاك إن داو ديال قيبه دنبه برامشكي نادي رد شبه الله عيان كو قدو چرناي sida wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ku daawanayseenba aabe Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in muddo 9 sano ah uu baadi goobayay wiil uga maqan dalkaasi Saudiiga markii ugu wardamaysana waxa uu ku sugnaa xabsiga magaalada Jidda ee dalkaasi Saudi Arabia hadaba abahan ayaa waxa uu sheegay in dawladda Saudiiga uu ka dalbanayo in wiilkiisa ay dib ugu soo celiso dhinaca kalena waxa uu aad u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Saudiiga hadaba Aabe Saalax Xaneey oo nagu soo booqday xarunta TV-ga Shabeelle ayaa wariyeyna daacad ugu horeen waxa uu weydiiyay markii ugu wardamaysay wiilkiisa iyo sababaha keenay in wiilkiisa uu laga qaato ama dowladda Saudiiga ay ka reebato waxaana la geeyay xabsi la yiraahdo Jiddo oo xabsi weyn oo tarxiilka xaqiiqadii murugada oo maanta aanan iloobi karin waxa iga bilaabatay jeelkaas ayay ahayd
waxay ugu dhacday xaqiiqadii arin la yaab leh labadii caruur Salmaan Saalax wuxuu jiray markaas 8 bilood oo kaliya ayuu jiray waa nasiib darro ayaan darro ku dhacday xaqiiqadii Salmaan waxay jirtay 2 sano meelaha ayay jirtay waxa leeyu yir markaa xabsiga weynaan nala geeyay waxa leeyu yir in aad yar xabsiga weyn oo ur badan yahay wuuna qabo badan yahay ilmahan lama gelin karo adiga xabsiga weynaa galiisa waana saaxib sharciyan hadda maxbuus aad amar Allaah la amarkii lagu amray waa inaa qaadataa amradii la amray ayaan u hoggaansamay qayb yar oo xanaana ay waxaa jirtay caruurta lagu hayaa ayaa jirtay ilmihii si ayaa leeyay saddexdeen waa nala sawir markii aan ilmihii garba ka haysto xabsi caruurta aan xabsiga weyn ayaa leeyay labadii caruur waxa la geliyay xabsi ayaa la geliyay oo xanaanada ahayd subhanallah tabaarakallah waxa dhacday markii isbuuc amal aan ku jiro qof walba markuu baxay tikidkiisa iyo wixiisa iyo sawiradiisa ayaa la wala yeerinayaa waxaa la weeri Saalax Sane Yuusuf aabay aydan ka dhaxgalo aniga meesha jooga markii oo magaci la yeeriyay ayaa aniga waa fartanta Saalax Sane Yuusuf Abu Salmaan waraaqad ayaa la soo dhiibatay waraaqad Soomaali wadankaada ku aadilid ayaa la weeri xaqiiqadii aad ayaa umur gudub waxaan arkay saddex sawir aniga ilmeen aheyn oo wiilka sawirkiisa ayaa laga jeexay nin safaarada Soomaali u shaqeynay oo magaciisa la yiraa abuu oo markaas safaarada inuu yimaado xabsiyada iimaan aniga shabaqa ku dhac jiro oo gabadhin dhabta ay saarantahay oo cunugteeda ayaga shubmayso oo cunugta ayaga shubmayso ayaa waxaan dhahay in aad yar oo muwaadin Soomaaliya tahay aan dhahay cunugaan aya cunug aniga aan dhalay oo Soomaaliya wax qof aan faa'i doona Alle oo ogyahay ayaa afli wax iigu jiro ayaa xoog la iga haysta ayaan dhahay Ilaahay wuxuu qadaray Iraal noqdo markaa xoog Ilaahay wuxuu qadaray markaa inuu iga diido anoo dhahay war walaalo i caawi Soomaali aad tahay muwaadin Soomaali aad tahay safaaradda Soomaali ayaa mataleysa i caawi oo iga diiday wasaaradda arrimaha dibadda Atlasti laba bilood waa dhanta mas bilii bar maalin kasta soo kormeeri jiray telefoon markii waa haystaan markasta aan tahay wax natiijo aan ku farxay walaalayaal waxaan dhiji akhbaar ma yeeshan cunugeeya ugu dambeyn waxay ugu yiraahdeen neo passport iyo pocket money oo diyaarta ku raacday kenso anigana haddii awoodo maanta passport ama pocket money haddii aan awood ma cunugeeyan ka xasdi lahaa safaarad Allaah la safaarad awooda uu leeyahay aan tagi lahaa walaal maahan ma garatay waxaan dhaw walaalayaal ma awoodo haddaan awoodin maxaan ku qaban karnaa okay ana xukuumadda dawladda qeyr Allaah siiyo dawladdu waa dawlad wanaagsan waa dawlad maanta madaxda hoggaaminaysa xaqiiqada wadan nasiib la ayaa helo fahanto la macaan waxa kale oo arkay hatta xildhibaan ayaa wacay xaqiiqadan ka hadlaya xildhibaanka wuxuu igu yiri aniga xildhibaan ayaan ahay walaalo cunugaad abuukaato qabso feer walaalyaalo aniga maanta abuukaato awoodan ku qabsado maan leeyahay awood oo maanta abuukaato inaan qarash aan ku bixiyo aan ku dhaw cunugay i waraad maan leeyahay malee walaalyaalo macaan dawladda Soomaaliyeed inta muslim ah inta oo diinta islaamka sheegato inta bini aadam oo ka damqanaysa oo maanta ah beer wax dhalay waalid wax dhalay ah waxaan ka codsanaa walaalyaalo cunugii waa dhibaateysan yahay maanta awoodna uma lihi aan ku raadsado maanta caruur subhanallah cunugi gadaashii shan caruur oo isii alxamdulillah Allaah ay maada usugnaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ra'iisul wasaaraha dalka xasan cali khayr iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka ayuu walaalkeen ka dalbanayaa in wiilkiisa xaaladda haysata ay wax badan kala qabtaan isagoo sidoo kale dalbaday maadaama ay yihiin hoggaamiyashii dalka iyo sidoo kale in iyagu ay wax u qabtaan isla markaana ay kaalin weyn ka qaataan murugada uu 10 sano la jiifan waayay qof walba oo Soomaaliyeed oo wax dhalay ayaana dareemaya culayska iyo dhibaatada ay leedahay caruur ama ilmo aad dhashay oo 10 sano in ka badan ka maqan waa siixala subax markii waaga baran lixda caruur ayaa irsaaqada iga cunaan ayaan u raadiyay Ilaahay ka sukow waxaa idinka baryaa bari Allaah u sugnaato marka labaad waxaa idinka baryaa in arrinteeda laga seexanin Soomaaliween waxaa idinka baryaa walaalyaal waa dhibana aa dhibaateysana waa dareemi kartaa beer wax dhalay ninka ayaa dareemi kara maanta cunugaaga hadii uu caaw oo ka soo dibad hal habeen kaliya hadii uu ka soo dhaw waa dareemi kartaa dhibaatada uu leeyahay cid Allaah cid fiidiyo share gareen karto Soomaali meel kasta ay ku joogan inta muslim sheekale gaarsiyo si oo madaxweynaha qaranka mudane maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha qarniga aba soomaaliya ra'iisul wasaareena sharafta la ognahay maanta oo abaalka oo noo galay waxaan ka codsanayaa arrintii inaan laga seexan aba dhibaateysan ahan ku nool magaalada muqdisho awoodinay inuu cunugiis maanta diyaarta raaxo la xarbinaa nool maameedka caruurtiisa kaasina wuxuu ahaa aabe Saalax Saneeyo oo u warramaya wariyeena abdullahi maxamed daacad xilliga uu nagu soo booqday xarunta TV-ga markaana uu cabasho uu ka ahaa xilli isagoo sheegay in wiil muddo 9 sano ah ka maqnaa uu baadi goobayo isla markaana markii ugu wardamaysay uu ku sugnaa xabsi ku yaala dalka Saudiiga isagoo 8 bilood jir ah shaqeeyo ille quruxi waa maal
ولكن دعوة ديالين تاس أنا جاينا كسر قبل قبيه برامج كذا ديرد الشبل حيل جانا وكرات كذا وتر تي في الشبل هديو برامج كان كرد عفوا حد يقول دعوة عن كرتا برامج وشيل عن كل النهاي سيدا فيسبوك يوتيوب كشبل تي في وأنا كم سنتين دعوة شدة برامج كنا. Mama.